قدوميها ديبيد ميركا هي عبد الرساق خليفة أحمد أيها كان ببحي مقالة اللاس عان وضي حارون تقوبل كسول سيدا إلى وريديو حقوقها لينو حقيقيين يدو مالميه وقدم بيسي هالكاسي أباب الكويدي كدن أعيدن كقرن كتشموريا دا سومالي لان أيا سفر كيسو وحا وكوة جهنا ودن كسعودي عربية هالكاسي أو كقاسي هو الرأي مشرح مدحويني حسبق معارض كأه وضاني عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو waxana ay ila wareediyadu intaas ku darayaan inuu kulan halkaas ku dhaxmari doono dhamaadka bisha tan aynu ku guda jirnay rabadan warbixinteenana aynu ku falaqeynaynaa ujeedka safarkaasi iyo kulankaasi waxa uu daarinayay waxa la filayaa in dhamaadka bisha tan rabadan ay kulamo ku dhaxmaraan abdirahmaan ciro iyo sidoo oo kale abdirisaaq khaliifa axmed oo magaalada laascaanoodka anbabaxay sida ila wareediyadu noo xaqiijiyeen iyagoo halkaasii ku soo cimreysan doona ka bacdiina kulamo iyo wada tashi ka yeelan doona xaaladda bariga Soomaaliland maalmihii ugu dambeeyay iyo bilihii ugu dambeeyay ka aloosnay Abdirisaaq Khaliif ayaa si weyn ugu eedaysnaa mudooyinkii ugu dambeeyay inuu dabka ku shidayo xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidii looga faramaroojin lahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo halkaasii gacanta ku haya waxana ay ila wareediyadu sheegayaan maalmihii ugu dambeeyay inuu ku hawlanaa ciidamo abaabul kooda kuwaasi oo ka soo horjeeda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo qaab ee laysan ku ururinayay inkastoo aan si rasmi ah loo ogaan karin isu tagga Mr. Khaliif iyo sidoo oo kale qodobada ay ka wada hadlayaan ayaa ila wareediyadu waxa ay sheegayaan inaanu Cabdirasaaq dib ugu soo laaban doonin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool hase yeeshee safarka uu ku kala bixin doono waddanka Turkiga halkaasii oo ay ku kulmi doonaan siyaasiyiin dhawaan la doortay oo uu gudoomiye ku xigeenka ahaa kuwaasi oo ka shaqeynaya danaha deegaan gaara marka laga qiyaas qaato talaabooyinka uu qaadayna rajada uu Soomaaliland ka qabo ayaa waqtigan haadirka gabaabsiya iyadoo xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay diyaarinayaan mooshin ka dhana oo xilka qaadis ah marka ay dhamaato bisha Rabadaan aynu ku guda jirnay kulanka dhexmari doona Cabdiraxmaan Ciro iyo Khaliife la saadaalinayo kana dhici doona waddanka Saudi Arabia ayaa ila wareediyadu waxa ay sheegayaan in ay ka arrinsan doonaan qaabkii looga bedeli lahaa wax weyn mucaaradada waqtigan haadirka ah Soomaaliland ka jirta maadaama uu Cabdirasaaq wali ka tirsan yahay xisbiga mucaaradka ah ee waddani sida oo kalena aragtida xisbigaasi ay tahay in laga soo baxo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo la yimaado meeshii ay garaadadu sheegeen oo ah oo wixii wararaha ka soo siyaadana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.